Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guud Laabi Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, iyaga oo madaxweynaha la wadaagay wixii u qabsoomay saddexdii bilood ee la soo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ee ku dhuftay deegaanada Hirshabeelle iyo saameynta ay geysteen. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa shirka golaha wasiirada horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay goluhu ka doodi doonaan kulanka xiga ee golaha wasiirada. Kulanka ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle, Daawud Xaajiciro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaa u salaamantihiin. Marka hore, maanta oo ah axad 19 bisha Diseembar 2020, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guud Laabi Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda ee maanta warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warbixintan oo la xiriirta in wasaaraduhu saddexdii biloodba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen, golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen. Sidoo kale, kulanka maanta golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro toddobaadka soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirkana intaa ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Aaye, Star TV, magaalada Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $126 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.